waa nin samir badan waa nin hogaaminta carbis farabadan usoo qaatay waa nin og duruufaha ay la noolyihiin dadka ku nool marinka kasee alastiniyinta ee maalin walba dhibaatada ay ugeystaan ciidamada yuhuudu yaye waxa laga filan karaa inuu ka adkaan doono hogaamintiisii ismaciil haniye aaamulaum matahi waatu ulantaausoo hawaxogwaana c p t v caway ama maanta waxaanu ku falanqayn doonaa hogaaminta xilka loogu wareejiyey yaya ibrahim sinwar inuu hogaamiyo markaa xafiiska siyaasada ee ururka xamaas sinwar oo hadalhayntiisu aada baraha bulshada uhaysatay saacadihii lasoo dhaafay markii ururka xamaas uu xilkaas u igmaday ayaa waxanu ka falanqayn doonaa oo taariikhdiisa iyo cidda yadib u noqon doonaa ulana caawwaaigala qeybgeli doo amead augu horen soo dhawow waa uma yaye inwawaad mahadsantaha aaq runtii isbedel weyn ayaa ku dhacay siyaasada bariga dhexe walibana si gaara siyaasada falastiiniyiinta markii la dilay hogaamiyihii xamaas ee lagu dilay wlhrn sbdel waawey ayaa ka dhacay watigaas oo mai hniy door weyn ayuu kulahaa siyaaada ama dhaqdhaada bariga dhee idainu wada ognahaa dilkaas w sameyy kacdoono farabadan oo iyaadadwaa isa a hayeen wa ma hogaamiyaha bedli doona mail haniya sidoo kalena hirdan ayaa laftooda kadhex jiray hogaamiaa ururka ama balcidda hanan doont aga sii wad doont halganka dhadhaaaa marinaatiaacadi asoo dhaaay urur i alabiyaa gacantaaga ay ugu doorteen hogaamiyaha labixilidan jirkaah ee lagu magacaabo yaye ibrahim xassan sinwar awaxaa noo sheegtaa waayihiisii waxbarasho ama kacaanimadshalkku kacaamawbaagnkuoo a aaiik arabadan ayu kuleeyaa halganka diboreynta alastiin waana aksi dhiiran oogesiy waaaa dhalashadiis y halgankiis a bilaamwaanu dhashay octobr waaan ku dhaay xero qxuntiya oo kutaakhany oo oofurta at waxbarasadiis asaasiga ahad wksoo aata khany waxbaraadiisi heerjaamacadeedna wax kusoo qaatay tardayidsmar ay koo bilagnkilamkuhantay xafiisaugu sareya siyaaada dhadharkaawala sheegaa inuu yy ha arday firfircoon isla markaasna door weyn ka qaata isku-xidhka ardayda dhowr jeer buu hogaamiyey xoog hayn iyo sidoo kale guddiyo kala duwan uu kasoo noqday taas waxay qayb ka noqotay oo ay ka caawisay inuu noqdo macnaha shakhsi dayar oo firfircoon siyaasiya oo welibana qaybka a dhaqdhaqaaqa dib u xoreynta ay iskaga kicinayan gumaysiga e israa'iil waa maataarihdi aaakii ururkaaaheeaahor in dhowr jee iaabad taasina waa sahshay in uu asaasihii ururka xamaas eekh amed yaasin iuuainuu door weyn uu ka qaato walibana qeybta ammaanka ee ururka laydhaahdo jihaad alwacdi oo ururkaasi qayb ka ahaa shaqada dabagalka

muddada u xabsiga ku jira bugaag farabadan uu bedelay oo uuturjumayay dadkiisa sidoo kalena maxaabiista lafteeda xabsiyada ku jirtay inu isku xidhay waanata keentay in gaar looga saaro maadaama hadana hogaamiye kale oo xabsiga ugu dhex jira uu noqday isral waxaad nala wadaagtaa bal doorkii hogaamiyada uu halgankan ururka xamaas ku lahaa yay marka dhinac kale isaqo hogaamintiisaan hadana dib raacno marki asaashii rurka xamaashamed yaazinu magacaabay ogaamiyaa ammaan awndanin jaranjarooyin ala duwansoo koro waxaana lagu xasuustaa inuu door weyn ka qaatay siyaaada dhdha ka amaas waaanu noda madaxa dhaqdhaaaqa iska caabinta islaamiga xamaas waxa u noqday madaxa ugu sareya afiiska siyaaada xama ee markialw noda uixubin firfircoon oo ka shaqeeya xafiiska siyaasada waa alla wareegagarabka mlrgein guul farabadan watiga lafteedaaqiijiy o culaysada ugu badan ee haystay shacabka falatininhaye

yaye waxa la oran karaa waa nin carbis farabadan ugu soo jiray hanashada hogaamiyaha amba xafiiska ugu sareeya ururka am maadaam anu ognahay na almo waa anu xusi karnaa oosheegi karnaa yye wa dhashay d octobaran ognaha d october in habhadda dhaqdhaqaaqe xamaas in ay weerarku qaadeen israail sidoo kalena ay fashiliyeen duufaantii halkaa ka taagneed ee walibana la arkay musaad oo ah basaasiinta amba sirdoonka ugu khatarsan dunida marka la sheega macnahaya ninkidhaber ka jabiye kuna beegay dhalashadiisi markaa dhowr jeeoo ataa laisku dayay oo ataa gurigiisa lagu weeraray yay waxa noqdeen barumatal oo lafteeda dhaawacyo mar loo geystay qoysaskiisa la dhibaateeye ata y waa lagu xasuutaa in lagu daray lis adunyada ay raadiyaan dadka reergalbeedk a ee maxkamada calamigae lagu edeey dmbiyla a ugu dambeynamso maaa laga filan karaa hogaaminan cusub yyinw ideay noonona laga ilan karaa maadaamuu ab l jir yahay orta waa nin samir badan waa nin hogaaminta carbis farabadan usoo qaatay waa nin og duruufaha ay la noolyihiin dadka ku nool marinka aee alastiniyn ee maalin walba dhibaatda a ugeystaan ciidamada yuhuudu yaye waa laga filan karaa inuu ka adkaan doono hogaamintiis maiil hniy oo wayaabaha ay laleeyahay ukaga sii adkaan doona waa kamida maadaama uu dhinacyo kala duwan kasoo shaqeeyay oo ururka laftiis manaawaa lorankaaa tallaabo talaabo ayuu ula socon karaa ama taana taanu garan karaa ana dhaqdhaaa kastaoo ururka kamida

maxmed waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal sochial miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqolngal s